نوعية ديارة حدقال كاي سومالي اللو قليهين يسو يبسطو كدي مركي لغا قادو عنا قبطين تاورر ديري وصو بحيي ديارة حي دلبطي واقوة قالية دلال كاي كاكين سنطن تيولي بحوكو سابسن طلبحين لسي دولد فدلال كاي سوماليا نوعهو بيوباهن تاي وربحين تاسي وفافاسن ايان ادين سو كتبين دونا حدادكو سبتاي جنرال كسبسكريب سارو وشير كالي اصحاب تادا اهد بادو محسن تاي ركتي دا خيبتو كومنتين نقول وذاك dowladda Soomaaliya ayaa guul weyn ugu dambeyn ka gaartay dadaalkii ay ku doonaysay in laga qaado xayiraadda hubka oo ahayd mid saarnay tan iyo sanadkii 1992kii xayiraadda hubka ayaa lagu soo rogay Soomaaliya January 1992kii si loo dhimo qulqulka dhiigga iyo waliba hoggaamiyaha kooxeedyada Soomaalida ee xilligaasi ku xukunaa dalka xayiraadda hubka ayaa lagu soo rogay Soomaaliya waxaana la sheegay in xilligaasi ahayd mid jirtay xaalad cabsi ah in dadka oo dhan lagu laayo hab xasuuqa 15-ka dal ee xubnaha ka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa taageeray laba qaraar oo mid xayiraadda hubka looga qaadayay Soomaaliya halka kan kalena xayiraadda hubka lagu saaray kooxaha dowladda ka soo horjeeda qoraalka waxaa golaha u gudbiyay dowladda Ingiriiska wuxuuna uu yimid go'aankani toddobaad kadib markii la aqbalay codsiga xubinnimada Soomaaliya ee dalalka ku bahoobay dalalka Bariga Afrika ama East Africa Community xubinnimada dalalka Bariga Afrika iyo qaadista xayiraadda hubka waxay ahayd laba qorsho oo waaweyn oo ugu muhiimsanaa siyaasadda dibadda ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradaha ay u baahan tahay Soomaaliya xilligani la joogo oo markaasi ay isaga difaacdo oo kooxaha weerarka ku ah kow diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba qiimaha ugu kici kara Soomaaliya wax badan ayaa iska bedelay xeeladaha dagaalka iyo weliba adab agabka la adeegsado muddadii uu saarnaa xayiraadda hubka Soomaaliya xilligaas oo ay Soomaaliya ku tiirsanayd hub fudud iyo weliba kuwo yaryar cuna qabateen maadaama ay saarnayd sanadihii dambe furimaha dagaalka ee wadamada iyo weliba kuwa lagula jiro kooxaha hubeysan ee dowladaha ka soo horjeeda ayaa caan ku noqday adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaasi oo caalamka oo dhan haatan isha ku hayo waana kuwa loo yaqaano daroonta kuwaasi oo la sheegay inay mugi miisaanba u leeyihiin inay ka dagaalamaan meel fog iyadoo cidi aan saarnayn oo laga maamulayo maraakiibta dushooda iyo weliba xarumaha militariga khubarada ayaa sheegay in hadda maadaama Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka ay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn diyaaradaha noocyada kale ee kala duwan ee jiilalkii kala dambeeyey ay u baahan tahay kuwaasi oo ay sameeyaan dalal kala duwan oo ay ugu horreeyaan Mareykanka, Turkiga iyo Iiraan haddaba diyaaradda ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya inay indhaha ku haysay tahay ayaa waxay tahay diyaaradda Bayraqdaar TB2 oo Turkigu uu sameeyo diyaaraddani TB2 ayaa la sheegay inay tahay diyaarad heerkeedu sarreeyo kana tayo wanaagsan dhammaan diyaaradaha kale ee dhowaanahan soo baxayay diyaaraddan waxaa soo saartay shirkadda Bayraqdaar waxaana naqshadeeyey wiil uu sodog u yahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan shirkadda soo saartay diyaaraddan ayaa sheegtay in ilaa 160 diyaaradood oo ah nooca TB2 ay hadda ka howlgalaan Turkiga, Qatar, Ukrain iyo Azerbaijan waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay fure u ahaayeen guusha ay Azerbaijan ka gaartay dagaalkii ay la galeen kooxihii gooni goosadka ahaa ee Armeniyaanku ay daba taagnaayeen ee ka dagaalamayay gobolka Karabakh diyaaraddan waxa uu sidoo kale Turkigu adeegsaday dagaalkii uu ku qaaday ama dagaalkii iyo difaacii uu ka galay dalalka Suuriya iyo Liibiya haddaba hadda waxaa la isweydiin karaa maxay tahay diyaaraddan diyaaradda Bayraqdaar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada Bayraqdaar TB2 culayskeedu yahay 150 kilogram ayaa ka howlgali karta masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilometer sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaraddan daroonta waxa uu dhererkeedu dhan yahay 12 mitir halka uu joogeedu yahay 2.2 mitir waxaana ay leedahay awood ay ku duuli karto ilaa iyo 300
oo markaasi masaafa iyo waliba shidaal ay qaadan karto kaasi oo gaaraya 300 oo litir diyaaradahan sidoo kale waxa ay qaadi karaan 4 gantaal oo waaweyn waxayna ku safri karaan xawaare ka badan 200 km diyaaradan ayaa sidaan hore idinku sheegnay inay qaadan karto 300 oo litir oo shidaal qiimaha halka diyaaradda ee beerqdar T2 ayaa ah mid ku dhow $5 milyan Mareykanka ah marka laga eego qandaraasyada Ukraine ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa qiimo gaaraya ku dhowaad $5 milyan. Haddaba diyaaradaha helicopterka ayaa iyagana la sheegay inay ka mid yihiin waxyaabaha Soomaaliya u baahan karto mid ka mid ah baahiyaha haysta ciidamada dowladda dhanka sahanka oo aysan haysan ayaa ah diyaaradaha helicopterka loo yaqaano diyaaradaha masaafada kooban duura ee adeegsadaan ciidamada dhulka si ay sahan ugu sameeyaan goobaha kooxaha ka soo horjeeda ay ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa ah kuwa ugu muhiimsan xilligani diyaaradaha helicopterka ee dagaalku waa kuwo hubaysan oo leh doorka ugu horeeya marka ay timaado weerarka dhanka cirka iyada oo awood u leh weerarada bartilmaameedyada dhulka sida ciidamada lugta cadowga baabuurta iyo weliba dhufaysyada cadowga tusaale ahaan nooca loo yaqaano UH-60 Black Hawk helicopter ayaa qiimaheedu yahay inta u dhexaysa 5.9 milyan ilaa iyo 10 milyan. Waxaynu kusii socon doonaa noocyada kale diyaaradaha dagaalka ee miiga ayaa ka mid waxyaabaha ay dowladdu u baahan karto miiga waxa ugu caansan noocyada kale F-16 F-35 F-15 iyo weliba F-5 tusaale ahaan diyaaradda F-15 halkii xabo ayaa waxa uu qiimaheedu gaarayaa $93 milyan oo dollarka Mareykanka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku daraysaa oo wargeysku uu qorayo in gawaarida gaashaaman ay muhiim u yihiin dowladda maadaama hadda loo fasaxay waxyaaba badan. Baabuurta gaashaaman ayaa ah qayb ka mid ah howlgallada military ee fuliyaan ciidamada iyo weliba shaqaalahooda kuwaasi oo ay ku buubsan tahay astaanta gaashaandhigga waana kuwo muhiim u ah dowladda xilligani. Baabuurta qufulan ayaa ah kuwo kaalin xoogan ka geysta furimaha maadaama ay adag tahay in rasaasta qaar ee ay isticmaalaan ururada argagixisada ee dowladda la dagaalamaya ay u soo gudbaan gudaha gawaaridani. Gawaarida gaashaaman ayaa sidoo kale waxay door muhiima ka qaataan qaadista ciidamada lugta iyagoo sidoo kalena bixiya taageero xoog leh oo dhanka dabdamiska ah gaar ahaan goobaha markaasi ay ka socdaan howlgallada haddii dab uu ka kaco iyo weliba qaadista hubka lidka diyaaradaha kuwaasi oo gurgura oo marba meeshii looga baahdo la geeyo. Gawaarida gaashaaman ee isticmaalaan dalalka dariska iyo kuwa kale ee caalamka ayaa waxay u badan yihiin kuwa lagu sameeyo Turkiga. Qiimaha halkii gaariga gaashaaman ayaa ah ilaa iyo $800,000 oo dollarka Mareykanka ah. Si kastaba haatee lama oga dowladda Soomaaliya meesha ay u gudbin doonto dalabkeeda ugu horreeya ee ku aadan helista hubkani iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan in dalal badan xitaa diin iyo deeq ay diyaar u leeyihiin inay Soomaaliya ka taageeraan arrimaha gaashaandhigga. Dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqda raynrayn xooggan oo la xiriirta kusoo noqoshada haybaddii dowladnimo maadaama dalna uusan ka maarmin hub la-aan xilligani lagu jiro ee caalamku u caratamayo islamarkaasna dagaalada ay meel kasta ka horayaan lama sooga hubkaasi maamulkiisa iyo weliba in uu noqdo kuwo Soomaalida gudaheeda aanay isku adeegsan ciqaabka loo fulin doono iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaaday inay awoodda saari doonto in hubkani uu noqdo kuwo gala gacan aamina islamarkaasna aanan markaasi ku dhicin gacmaha kooxaha ka soo horjeeda ee dadka dhibaatada ku haya waana kooxaha argagixisada oo iyaga laftirkooda fursad u arka arrintani. Saate maamulka sare ee dowladda ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ay u dhiiftoon yihiin sidii loo adkeyn lahaa hubkani inuu noqdo kuwo gacan aamin oo ku jira islamarkaasna aanu saameyn ku yeelan ee qeybaha kale ee markaasi ka soo horjeeda. Aragtida qeybta commentiga soo raac janaalka oo subscribe si aad baad mahadsantahay.